Hello, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ummad Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastaad joogtiin, saxaabtayda YouTube waa maama Soomaali. Mawduucaan maanta ka hadlayo waxa weeyaan aabaha inuu caruurta masruufo, Ilaahay ayaa mas-uuliyad ka saaray. Qof Ilaahay wax ka ogsoon ma jirto. Hooyooyinka Soomaaliyeedow in la isqabo iyo in la isfuro iyo aabayaalka Soomaaliyeedow waa hawl Ilaahay wato. Laakiin hooyo aabuhu inuu caruurta biilo Ilaahay ayaa qur-aankiisa mas-uuliyad kaga saaray. Marka waxa weeyaan ha ka qaadina ragga mas-uuliyadooda. Waxaan qurbahan ka dhacda ama dhaqankeennuba aha inaynu ka xishoonno ilmaha inaynu aabaha wax weydiino oo ilmaha biilo ragga in la dhaho. Haddaba waxaan idiin sheegayaa daryaalatagu waxay tahay ilmaha dowladaha qurbaha Yurub iyo Wanastaran kuma dhalin ama Afrika ha la joogo ilmaha aaba iyo hooyaa wada dhaleen. Marka u horeysaba waxaad ilmo ka dhalayso ha noqdo qof shaqaysanaya oo ilmihiisa baxsiisan, ilmihiisa biilan kara, wax kusoo kordhisan kara, oo wax yar iyo wuxuu rababa ha haysto. Qofku wax yar iyo wax weyn inuu haysto. Waxaa muhiimka ah qofku inuu subaxii tooso oo uu shaqeeyo. Aniga igana caanaba ayaa subax walba sigisog login damoona kaca rekoord la saf, hadday samarta iyo hadday wintarta ayaa aduuna iskuul jirin, maalin maalin aan ka ciwaaya ma ogin maxay ahaytay. Marka waxa weeyaan marka horeysaba qofaan xooggiisa cunaynin oo wax yar iyo wuxuu Ilaahay rabiyow qofkaasi muumis yar wax ku gado. Ilaahay rabiyow muu dhagax ka shaqeeyo, waa shaqo. Shaqo ee malah shaqo waa shaqo. Marka waxa weeyaan aabaha inuu ilmaha masruufo Ilaahay ayaa aayad qur-aana ku faray. Ma ahan waxaad ka xishoonaysiin, ma ahan waxaad aad u diidi kartiin. Dumarka Soomaaliyeed qaar baa yidhaahda colaada uga dhig ninka, wariyaha biilkaagana ma rabo, ilmahaygana waxba ma siinaysid, ilmahaygana waxba ma arkaysid. Taasi waa qalad iyo lugooyo. Ilmuhu uma hadduuna u baahnayn inuu hooyo koriso, inuu aabba koriyo, aabba iyo hooyo wada koriyaan. Sida xayawaanka ayay iska remi lahayd qofta dumarkaah oo iska dhali lahayd, oo haddana cunugu markuu dhasho iska socon lahaa. Waxa aad korinayso waa cunug bini aadmi, ilmaha bini aadmigu, caruurta bini aadmigu waka Ilaahay uu ka fadli yaalay xanuunka, Ilaahay uu ka fadli yaalay xayawaanka. Ilmaha Soomaaligu 20 sano in la koriyo rabaa, riyaalatigu waa sidaas. In wax la baruu rabaa, in diin la baruu rabaa. Ilmuhu jirka kaliya in laga koro ma rabee, qalbiga iyo maskaxdan in laga koriyo rabaa. Waa wax natural oo Ilaahay uu abuuray. Ilmuhu inuu aabihii hooyo u baahan yahay. Rikoor la saf in la isqabo iyo inaan la isqabin, iyo hal cunug la isku dhalo iyo 10 cunug la isku dhalo. Muhiim waxaa ah ilmaha sida adduunka kale oo dhan uu sameeyo, ilmuhu xariir labada waalidba inuu la yeesho, inuu barto labadiisa waalidba meesha ay ku nool yihiin. Waa haddii aanay daroogo jirin, aanay xumaani jirin, aanu waalidka aanay jirin wax la yiraahdo. Arrintaa waxay fududaynaysaa cunugii inuu aabba iyo hooyo labadiiba haysto, oo aabbihiis iyo hooyadiis labadiiba xariir uu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay laba qof oo ilmo isku dhashay ma culoobi karaan, olna ma noqon karaan. Wax kasto arrinku ha yimaado, waa sida noloshayda oo kaleete. Aniga iyo wiilka oran caruurta hore isku dhalnay, laba waddan baan kala joognaa, laakiin marnaba ma culoobi karno. Rikoor la saf wax labadayadana dhex maray caruurtayada, aniguna hooyadood baan ahay, isaguna waa aabbihiis. Ma kala go-ayno foreebana ma kala go-ayno. Markaan duqownana ama han armarsinta shuur labadayaduba inaan xariirkaasu aan ka dhimanno, inaanu kala dhammaan doonin. Waxaa laga yaabaa haddaan dhammaannana inaan aqara isku aragno, waayo aqaran wiilal baa naga dhexeeya saqiir ah. Marka waxa picture yar iyo xanaaq yar ha fiirinina. Ilmaha aabahood inuu korsado, gabdhaha Soomaaliyeedu wuu ogolaada. Ilmuhu aabahood inuu wax siiyo wuu ogolaada. Ilmaha aabahood inuu u shopping gareeyo wuu ogolaada. Ilmaha aabahood inuu kaxaysto oo reer aabahood bartaan wuu ogolaada. Maxay ahaytoy, way u quruxsan tahay, cunuga niyadiisa u wanaagsan tahay, ilmaha ayay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan sida inoogu badan feelingkeena ama dareenkeena ayaynu ku qasnaa caruurta noloshooda. Regardless of aniga waxa noo dhexeeya wiilkan caruurta isku dhalnay, xiriirka noo dhexeeya aniga iyo ilmahayga aabahood totally wuu ka duwan yahay. Waana sabareed, kala sabareed, gare sabareed xiriirka
u dhexeeya ilmahan iyo aabahood iyo ayeydood aabo iyo awowood aabo iyo adeeradood iyo dadka labada saydkan dhinacan ilmaha aabahood. Waxa weeyaan waa wax very important, waa wax muhiima. Anigu canab ahaan qof kasta oo ka yimid noordka Soomaaliya, maxay ahaytoy, waxaan la leeyahay xiriir wanaagsan qof kasta oo reer waqooyi, because caruurtayda waaweyn ayaa reer waqooyi xiriirka noo dhexeeyaan, aabahood ayaa halkaa ka yimid. How long baan aabahood kala tagnay? Long time, 1994. But again, taasi waxaan ahayn ayaa meesha yaalla, waayo caruurtayda ayaa ka timid, ayaa asal waxay aadayaan. Ilmuhu waxa uu dhalasho iyo wanaag iyo xiriir iyo ehel u ah waa caruurtayda ehelkooda. Taas weligeed isma bedelayso. Taad isto meesha hadduu ilmo yimaado ma kala go-ayo xiriirku, sida qofka adiga kuu dhalay ayaa dadkanina ilmahanna dad u dhalay. Marka waxa weeyaan anigu aabahay iyo hooyaday labadooda faamil labadu waa important bay igu yihiin, waa very important. Sidaa iyada ah qof kastoo related hooyaday faamiliga ay ka timid ama maaragta xitaa magac koro la wadeego, waxa weeyaan mar walba waxaan dhihi jiray aabti, including ninka i qabo laba cunug anoo dhalay baan aabti dhihi jiray, because waa hooyaday sidekeeda. Dadka aabahayga ka yimidna forever waa faamiliga aabahayga. Waa very important. Qofka hiyama binkaw hal dhinac lagama dhalin, aaba iyo hooyo ayaa wada dhaleen. Haweenka Soomaaliyeed sida u badan waxaynu isku daynaa ilmaha inaynu inagu halkaa ku aruurino, inaynu dhinaca aabaha ka ilaalino, inaynu dhinaca ayaga ku durkino, inaynu the reality is. Maanta waad celcelin kartaa, how long baad celcelin kartaa, how long. Marka the reality waxa weeyaan cunugani ilmahan iyo aabihiisa dadka ka dhalay isma hurayaan, ama kori, ama waxaad rabto kushub, ama kuma shaqaynayso. Ma garad waxa ma shaqaynayso. Haddaad adigu maanta ka reebto 12 sanaad ka reebi inta ka dambaysana, asaga intuu safro raadsani wuxuu dhalay, ama dhinaca hooyada ha noqdo ama aaba ha noqdo. Markaa qof walbooba ilmaha hooyadoodana inaad adaa wax isku dhimay, waayo ilmahana wuu xasuusanaya ilmaha ama aabaha dhinaciisa ama hooyada dhinaciisa, labadaba xiriirkaa loo wanaajiyo. Arrinta kale rabaan idiin sheego, dumarka Soomaaliyeedow ilmaha aabaha inuu masruufto ilaahay ayaa mas-uuliyad ka saaray. Usually hunguri inaa qof la weydiiyo waa laga, qofka haddaan waxba haynin hakadeed, waxba isaga waduuna haysan waxba kama hagranayo. Maxay ahaytoy ishur nin kasta oo caruur dhalay. Ragga Soomaaliyeed qaar badanna marka ay dumarka furaan caruurtana way furaan, way ka tagaan, ama waxay dhahaan dabadaha noo korinaya. Maxay ahaytoy sidaa arrinku maahane. Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray, meelna kama maraysid, ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa. Nin walbo caruurtaad adugu dhashood adduunka keentay masruufo, xariirna la samee, arag xushmee. Hal sana inaad cunugaaga adoo hal wadan la joogtid aragtid ma ahan. Ilmahaaga waqti la qaado, ilmahaaga time la qaado, ilmahaaga xariir, ilmahaaga waxay rabaan iyo baahidooda ugu. Ilmahaagu maxay tahay cellphone markuu gaaray inuu qaadan karo cellphone ugad oo xariir kala samee, hooyadayna uu ogolow. Maahan cunugu inuu kaala dhunto cellphone-ka markuu waalidkiis la dhuumanayo, haddii maxay tahay aabihiis una la nooleyn uu la hadlayo, ma ahan u ogolow xiriirkaas. Because hadda qonoobi ilmuhu adiga waxay iisabay nolosha kaaga dhigaysaa. Ilmuhu markuu aabihiis u tago, aabihiis vacation u aado, very nice, aabihiis u soo shopping gareeyo, waa wax wanaagsan. Maxay tahay midda kale cunuga moralka ugu dhismaya markuu ogyahay inuu aaba iyo hooyo uu labadiiba leeyahay. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaa ka xishoonina, ha ka baqina, aabuhu asagu waa inuu garto oo ilmihiisa masaarufsisto. Laakiin sometimes raguma gartaan baahida inaad u sheegto ninku inuu ilmihiisa xaqba ugu leeyahay. Ilmuhu koristoodu waa hawl badan, hawl yar maahan. In lagula qabsado lagula qaybsadana wax ka muhiimsan ma jirto. As much as you can, u sheeg ninku inuu caruurta masaarufsisto, uu caruurta uu biisho, regardless ama ha kula noolaado, isqaba ama kala taga. Laakiin mar walba ilmaha aabahood waa aabahood. Waxaanay taasna u ogolaada ninku inuu ilmihiisa arko, ilmihiisu regardless haduu dhaqaala haystay haduuna dhaqaala haysan, ilmuhu aabihiisa haduu u baahan yahay ilmuhu aabihiisa inuu arko, uu dugsanaya, uu ku farxaya, waayo adu saad aabaa u jecesho ilmuhu aabihiisa u jeceliyo. Laakiin ha ka xishoonina
ma ahan ninka inaad ku tiraahdo haddii uu shaqaysanayo caruurtaada masaariif siiso, ma ahan wax. Haddii uu masruufan waayo isagoo shaqaysanayana inaad dowladda ugu yarto tiraahdo ninkan ilmahan asagaa ila dhalay, ha masruufto. Waajib inay intaasba laysla gaaro ama qofta dumaray u sheegto ama uu ma ahan ninku ishabi ilmihiisa inuu bisho. Dad wad meekas ninku markay gabadhani tiraahdo ilmahayga mana arki kartid, mana ii imaan kartid, isla kuusto arrinka keeno in uu ninka markaa reero kale iyo caruur kale tacabkooda uu galo kuwii biyo biya, because adaa janus u diiday siiyo janus ilmuhu uu ku arko raggu baahidooda oo uu ku karsado. Maxay ahayta ninku magaalaha hadduu kula degan yahay caruurta kala tagtaa, waxaadi weekendiga markaan iskuulaan inta waxaabisad soo haysa ku dheh ma garad uu ku garaabaya uu fahmaya ilmuhu waxa ay u baahan, isaguna waxaa kaloo dhismaya xiriirkii aabaha iyo caruurta u dhexeeyey. Marka qofku markuu ilmihiisa la hadlo arko qabto lexe jeclo ayay ku samaynaysaa, laakiin markaad u diido ninku ilmaha inuu arko wuu kasii kala fogaanaya. Riyaalatuguna waxay tahay ilmuhu xiriirka aabaha xiriir wanaagsan inuu las yeesho, hooyadana xiriir wanaagsan la yeeshto, qofbana qofka kale oo wax wanaagsan waalidka kale ka sheego uu dhaho it's a very nice thing. Waan idin baryayaa wax yar iyo xanaaq yar, hawl ka weyn baa meesha taalo. 20 sano oo shaqaa taalo, wada shaqeey. Dadkii Ilaahay awlaad ka dhexay siiyow, wadar guri aad isqabtiin, wadar aad kala tagtiin, ma kala go-aysin. Mar hadduu meesha hal cunug hadduu yimaado ama hal gabar ama hal wiil hadduu idiin dhexeeyo, cunuga niyad maaragtaay maskaxiyan iyo maxay tahay maskaxiyan iyo jirba in la koriyo oo la dhiso raba. Waxaana u baahan yahay oo qofka human being-ka u baahan yahay, haddaanba Ilaahay agoon ka dhigan ama rajo ka dhigan, labadiisa waalidba uu u baahan yahay inuu labadiisa waalid, xataa waalidka ilmaha ka dhalay hadduu uu jiran yahay, please u qaad u geel. Waalidka jirana wuu ku farxayaa, ilmuhuna still waa aabihiisa aabihiisano. Marka waxa weeyaan laakiin muhiim waxaa ah ilmaha waxaa mas-uulka ilmaha inuu masruufo waalidka aabaha dhalay Ilaahay ayaa farag. Hadduu aabuhu hayana inay hooyadu ku masruufto Ilaahay ayaa farag. Waa mas-uuliyad, waa man ogahayba hooyo waxay sataa cunugeeda inayna baahi ku fiirsanin 99.9 hooyadu qalbigeeda ilmaha Ilaahay baa marko nagta isaga dhigay. Laakiin aabayaasha Soomaaliyeed haddii ayna garta ilmihiina inaad biilatiin, haddii aad garan weydaan oo gabadhuutiidin weydiisa aad garan weydaan, waad ku qasbantiin ilmaha inaad biilataan. Dumarka Soomaaliyeedow every dollar every shillin beni kasta oo waad uga qaadi kartiin ilmaha aabahooda uga qaada, hana idin la biilo, hana idin la korsado, waqti kastuu afyahayna siiya ilmaha aabuha idinla koriya. Kaas it's very important. Laba waalid baatiin, laakiin hooyada Soomaaliyeed cunugayga lama arkayo, cunugayga lama taabanayo, cunugayga lama yeeladeeda daad gurto. Maybe nagastid 12 sano hore inaad kantarosh 12 sano markuu gaaro waxa ugu horreeya uu raadinayo waa abc, sidii wiilkayga inuu hooyadiis iyo abc qofkay waalidka ka maqan oo kala arko. And the other things, ilmuhu wuxuu ku xiisa badan yahay waalidka aan soo korin. La soco arrinkaas isaga markuu 30 iyo wax gaaro ayuu fahmaya inaad adigu soo korisa iyo waxaad u samaysay, laakiin markuu yaray so excited inuu waalidkiisa kaleeto oo maaragtaay. Marka xebtan allaha astura, dambigeena allaha dhaafo, walaalayaal laba qof oo ilmo isku dhashay colma noqon karto, gafuur iskuma taagi karto. Waxaana waa howl weyn, waa 20 sano oo shaqa been been waxba ma tarto, iyo dadka ay oranikaba xariir leed iyo dadka ay dhinaagtaba xariir leed dadkan. No, qof kasta waxa iska xiga labada qof oo caruurta isku dhashay, because ninka caruurtaad isku dhasheen maanta hadoo dhinto adduunka intaa laga caruurtaada agoon noqonays, and that's the worst forever. Ilmahaagu agoon bay noqonayaan. Ilaahay ilmo kasta aabihiisa inuu koriyo, ha ku simo, uu arko, uu aqoonsado. In the same time, nin kastoo Soomaaliyeed oo gabadh caruurta kugu dhashay hadday dhimato, rajo ilma rajooyina kugu soo fakanaya forever. Ilmaha haddaad si walba uga dadaasho, hooyaday markay ku dhaan caloosha ku xumaanayso. Marka waxa weeyaan labada qof oo Ilaahay nolol ilmo intuu siiyey, nolol wada siiyo, whether regardless of inaad ilasla joogtiin iyo inaad kala maqantiin, ilmaha labada korsado. Dumarka Soomaaliyeedow ragga inuu caruurta biilo Ilaahay baa mas-uuliyad ka saaray. Idinkuna maxay ahayto idinkuna
إن إلهي كما أغلب بدن إلهي نوح كما أغدن مركا رقو أرورتو هذا هبيشان هدي أغرام وايان وويدية هدي أي سمين وايان ودميل دولة اللي جوكتا وشيك دولة ده وإن لوغا قادة جال سبب إن وقصب لكو إلمي سينو بيش إن Oh my God.